بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرأي من يرسو على بإن سوق بي عشرة دي الدوكسية ده ساري بيولوجي كمستر كفيسكيس كا يبرامج كورمر كشخصي كا بيرسونال ديفلوبمنت عشر كان ما انت سوق بينين وفومانكا اما جريدنين كا سيارة دو يقانا وحنو مرا جبوك جريدنين كا منهج كسوماليا بيج كسودون يكوات حنكب لابد دون بيج كسودون يو اللباد ان شاء الله chapter 1 iyo chapter 2 oo aan ku kala magacaanay chapter 1 oo introduction aha biology iyo chapter 2 oo cell iyo tissue iyo cell division ka sheekeynahay soo wada geliyo soo gudbiyeysta ogtiin ardayda si toos ah ila socota oo nooga hambalyeynaa ila socodkooda hambalyadooda intaba maanta dowlahayd mo han soo gudbineynaa chapter ka 3aad cell physiology maadaama cell aan soo baranay cell aan soo baranay waxyaaba ugu muhiimsan structure ka iyo location kisa function kisu waxa raag soo sheegna maadaama cellka hadda maanta aan baranayno waxaanu looga baahan yahay cellka physiology haddii dib ugu laabato chapterka biology ga introduction ka ha branch biology waxa ku lumid kaaga mid ah jirtay physiology physiology is that of function ayad ku soo qeexday marka cell cytology ayad is that of cell maanta waxaan baranaynaa marka cell physiology cellka shaqadiisu waa maxay cellku muxuu qabtaa qaabku u shaqeeya taaba maanta cashar kan ugu soo gudbi doona dowlahayd si fiican oo wanaagsan inay la socoto inaan jeclaan lahaa introduction hadaan ka bixino seelka iyo qaabka u shaqeeyo waxaan ogsoonahay markaan baranayno seelka shaqada seelka barashadeeda waxaan ku magacaabeynaa cell physiology marka shaqooyinkaas ka dhacaya seelka qaab dhismeedkiisa iyo wax soo saarkiisa iyo xitaa waxyaabaha uu gudbiyo waxyaabaha uu soo gudbin waxyaabaha hoos u dhana maanta ka faallo doona waxaan si fiican chapterkan ugu hadli doonaa cell membrane-ka maxaa ka gudba cell membrane-ka oo macnaha in cell aan oosid si uu kala gudbaan maxaa qayb ka qaata waxaan ka baran doonaa osmosis-ka oo loo simooga active transport iyo diffusion oo isku gudub ah ayagana concentration-ka membrane-ta qaabka isku gudbaan ah haduu ilaahay waxaan soo gabagabeyn doonaa osmosis-ka si aan u kala horeeyaanba waxaan baran doonaa marka system iyo qaabka u shaqeynayaan haddaan casharka u guda galno marka introduction-ka oo chapter kasta casharka kisa koowaad ah casharka labaadna member cell-kan ka bilaabaynaayo waxaa la yiraahdaa the study of the function of the cell structure is called cell physiology cell structure-kiisa qaab dhismeedkiisa in la barto iyo qaabka u shaqeeyo ayaa waxaa lagu magacaabaa cell physiology some of the functions ka marka shaqooyinka qabanaayo cell carry oo qabanaayo this cell structure qaab dhismeedka uu cellku shaqadiisa ku qabanaayo waxa kamid ah include production of carbohydrates carbohydrate inuu soo saaro asagoo u soo maraayo through the process hab loo yaqaan photosynthesis ee ah habka cuntada dhirtu ay ku sameysato in color plasma waxa kaloo sameysmaayo inta cell structure functionka lagu jiro in la sameeyo energy production oo lasoo saaro tamarti iyadana process waxaa lagu soo saaraa respiration oo ka dhacda in mitochondria oo ah the powerhouse of energy meesha cell oo ah tamarta cellka laga soo saaro okay waxaa kaloo muhiim ah protein synthesis in protein la sameeyo iyadana hore u soo baranay meesha lagu sameeyo lagu magacaabo ribosomeska for this physiological process hanaanka shaqo tuaka hanaanka shaqo si u dhaco maxaa loo baahan yahay the cell markii maxaa loo baahan yahay the cell must take a raw material such as carbon dioxide oxygen mineral salts and glucose cellka si uu waxa u sameeyo oo shaqaa inuu qaata raw materials walxa ceeriin ah sida carbon 4 oxide carbon methane notifi carbon 4 oxide si uu sameeyo oo aad dhirta carbonka ay qaata si uu u nahay oxygen soo qaato oo animaliska ay qaata iyo mineral salts oo macnaha dhirtu ay qaadato macdanta geedka dhirtu u qaadanayo iyo glucose oo macnaha in animaliska waxay qaataan soona sameeyaan dhirtu soo sameeyso oo isku dhiska ah inta lagu jiro marka hanaanka during the process qaabkas inta lagu jiro nidaamkaas dhan dhacaayo maadaama wax la qaato waxaan ogsoonahay wax kasta wax qaata waa inay wax soo saar sameeyaan waa inay wax iska soo saaraan marka taa awgeeda wax dhaceysa wax loo yaqaano processkaas wax qaadashada waxaa ka daba maraayo process loo yaqaano waste product are released wasaq waa in la soo daayaa markaad wax qaadato ama noolu wax qaadato waa inuu soo daayaa asagana wasaq waa inuu soo daayaa wasaqyadaas iyadana some of the these wastes products are harmful wasaqyadaas qaar kamid ah marka qatar ayay gelin nolosha oo qatar bay ku yihiin I must be get rid of from the cell waa inaan cellka laga soo saaraa intay samaynaa cellka ama harmful ku sameynaya ama toxin ku sii deynaya sidaas taas u dhicin waa inay iska soo
دايان مركا hence مركا there is a constant flow of substance into and out of the cell ما دام وح جلايان أو وح أباهنا جلايان وحص أباهنا هنا أسكسو سارا يسال تا وح ليه كرنا وح أشره معناه constant flow قل قل شوك تاء ولاحظ into جلس and out of كسو بحيسو of the cell cell ك cell كن مركا وح جلايان يمركا كبحيان انتي مرايان across the cell membrane ayagoo soo maraya xuubka seelku u leeyahay in order to maintain life in the cell and organism si uu joogteeyo noolaha macnaha noloshiisa seelka noloshiisa noolaha iyo macnaha organismiga ama xubnaha ku jira ama nolosha caadiga ah in this chapter kan marka maxaan ku baro doona chapter kan waxaan wadoodi doona ku baro doona movement of materials in and out of the cell cell kan seel wuxuu galaa seel wuxuu uga baxaan gaar ahaan cell membrane ka ayaan baradoona haduu ilaahay waan u maleynaynaa intaan hadaan soo qulaaseyno introduction ka ah maxaan ka fahanay intaan iska introduction ahayd waa cell physiology maxaa lagu magacaabaa waa function ka oo structure ka qaabka u qabto cellku in lagu magacaabo qaar ka mid ah shaqooyinkaasi loo qabto maxaa loo baahan yahay waa in wax la soo saara carbohydrates waa oo laga soo saarayo waxa loo yaqaan photosynthesis ka dhirka cuntada habka ku sameysanin waa in tamar la soo saaro energy waa in lagu soo saaro respiration qaab la dhaayo mitochondria soo saara waa in la soo saara protein la sameeyo oo ribosomes la soo sameeyo waa shaqadan physiological process inta dhacaysana qasab waxa waa seelka inuu wax qaato raw materials sida carbon dioxide ta qaato oxygen aan maariska qaato mineral saltsna waxa qaato labada way u baahan yihiin laakiin badanaa dhulka waxa ka qaato waxa loo yaqaan dhirta glucosena aan maariska qaato dhirtu way soo sameysaa processkaas oo soo dhaca hadana marka wax qaataan waa inuu wax iska soo tuuraan oo wax iska soo tufaan ayadana waa inuu iska soo tufaan the rate of substance gaana qatarta keenay seelka marka maxaa ku baro doona maxaan chapter kan ku disko for garay karnaa ama ku baro doona waxaan ku baro doona waxa loo yaqaan cell movement in a movement ka dhaca seelka dhaxdiisa in aan ooda aan ga faalo doona insha Allah okay asharka qaybtiisa koowaad halka waaye waxaan gelinaynaa marka qaab si toos ah cell membrane ma dam cell aramno waxa gala waxa ka baxa ina barono waxaan ugu qasaba ina membrane ka cellka macnaha dahara ama banaankiisa ina structure kiisa focus gareyno marka structure kiisa focus gareyno barano macnaha ayaa waxaan arki doonaa waxyaabo badan okay membrane maxaa dhahayna is a surface structure waa qaab dhismeedka sare which encloses the cell and the cell and organelles cellka iyo organelles ka gudaha cellka ku jira ee ribosomes ka mid ah kulli golka body ee lysosomes ka macnaha ER ama raf endoplasmic reticulum ka smooth endoplasmic reticulum ka nucleus ka cytoplasm ka plasma membrane all total waxa soo dhan waxa ilaaliyo dahara ayaa waxa lagu magacaabaa the cell membrane cell membrane kaas marka organelles kaas ee cellka inuu ilaaliyo ayuu shaqadiisu tahay cell membrane kaas waxa kamida marka koow cell membrane isa kamida waxa loo yaqaan cell membranes waxa kamida xubnaha kale tonless waxa kamida nucleo membrane oo asagana buuda ah waxa kamida mitochondrial membrane oo mitochondria ku dhaaran ha midka gudaha waa laga sii badan yahay waxa kamida chloroplasma asagana membrane oo asagana soo baran saddex inuu kala baxay dii xuubabkaas oo dhan marka these membranes are common basic structure which are regulate the flow of materials in and out of the cell dhammaan unugyadaas oo dhan maxay ka sameeyeen unugyadaas oo dhan waxay ka sameeyeen qaab dhismeed basic structure ah oo aasaasi ah kaasoo u sahlaayo walaxda inay ku qulqusho kana soo qulqusho seelka gudihiisa oo organelle-ka maxminta such membrane gas is important to marka muhiimada midka ugu muhiimsan waxa waa oo aan dhahayno aan uga faalo doono cell membrane ka ugu muhiimsan asagaan xoogga badan saari doona insha Allah inta maxaa aydana muhiimadu ku jirtaa muhiimada inta ku jirta maxay tahay membrane-ka maxaan ku qeexayna waa oogada sare ee cell-ka ama organelle-ka ka koreeyo organelle-ka wuxuu leeyahay cell membrane aad inkastoo aadana ay kala duwan maxaa kamid waxaa kamid waxa loo yaqaan cell membrane tonless membrane nucleo membrane oo buudale mitochondrial membrane oo chloroplast membrane oo ku dhahar membrane iska suran marka qaab ismeed wax leeyahay aasaasi ah oo macnaha oo ay ka simay yihiin cell structure marka cell membrane midka ugu muhiimsan maadaama dhahan qaab ismeedkiisa structure kiisa aan barano cellkan cell membrane as in early composer of phospholipid sida horo cellka marka soo sheegayna aan ku soo baranay cell membrane plasma membrane cytoplasm ki waxa uu soo baranay cell membrane iska maxaa leenahay cell membrane isku waxaan dhigi karnaa waxa ku dhaarnay early waxa ku dhaarnaa dhigi karnaa
Okay. waxaan ku dahaarnaa dhihi karnaa cell membrane waxaan dhihi karnaa cell membrane is easing si hore usoo aragno composer of phospholipids phospholipid layer lakabyo ayuu saaran yahay oo phospholipid like a sandwich ka lagu sheegaa macnaha between two protein layer hoos inoogu qoran tahay okay this marka maxaa waaye layerada maxaa lagu kala magacaabaa waxaa this dasa dabada membrane is mid la dhahayo phosphoprotein ah phosphoprotein layer oo made up of lipids iyo ka samaysan protein layer macnaha waa lipoprotein oo ka samaysan lipids iyo protein iyo the give cell membrane muxuu siinaya three layer structure qaab dhismeed saddex lakab ah oo 7.5 inaano mitir macnaha gaarayso dhibicdiisa which is perforated by small pores kaasoo leh godad yaryar ay ka farcamaan that allow ogolaanaya the passage of substance into and out of inay gudahan ku qulqulaan banaankan u qulqulaan macnaha walaxday ayay keenaysaa ayagana taas lagu baranaya okay in this section iskan marka maxaan ku baranay section ka waxaan ku baranay cell membrane kis inuu lakabyo ku dul saaran yahay si sandwich camal oo protein ah kaasoo lagu magacaabo phospholipids iyo macnaha lipoprotein labadoodi waa aragna bal inta noogu qoran yihiin sawirkan waa kan lakabyadan isku dul saaran yahay kan waa protein layer kan waa protein layer waa labada protein macnaha dhexda maxaa uga jira phospholipid layer oo uga jira macnaha phospholipid waa phosphate iyo lipids macnaha booriska lagu sheegay dulduleeladan waa kan in an out of the substance inay wala xad gasho ama baxdo saacidaayan oo kuwa okay su-aashaan isla fiirino marka maxaan ku dhihi karnaa su-aasha ku sheegi karnaa okay how is the cell membrane adapted to its function see ula qabsadaa shaqadiisa wuxuu ula qabsan karaa kusoo koobi karnaa adaa lagu diray shaqada adaa laga rabaa xoog geeday waxaan dhihi karnaa structurekiisa u habeysan qaab shaqadiisa macnaha uu ula qabsado kaa kusoo koobeynaa laakiin adiguna sii raacraac bal oo baar macnaha foonetka iyo waxaas ka baar halkan waxaan uga soo baxnay cell structurekii iyo cell membrankii haddaba cell membrankii weli ku dhex jirnaaye properties of cell membrane qaab dhismeedkiisa wuxuu isku dul saaran yahay dhahna lakabyo waan aragnay lakabyadiisa bal lakabyadiisa aragnay haddana properties astaamuhu leeyahay maxaa ka mid noqon kara astaamaha noocee properties of cell membrane astaamaha uu leeyahay ko semi permeability barma gudbiye semi waa macnaha half buu gudbiyaa halfna ma gudbiyo okay sensitivity to change in the temperature and pH dareen inuu leeyahay isbedelada ku imaanayo heerkulka iyo macnaha pH-ka position of electric oo danab ah inuu lahaado macnaha inta ayaa kusoo gabagabeynaynaa saddexda qob ayaa properties kiisa ugu waaweyn haddaa hoy okay semi permeability haddaan ka bilowno macnaheedu waxa waaye seelku wuxuu awood u leeyahay waxyaabaha qaar inuu gudbiyo waxyaabaha qaarna uu macnaha xadido uusan gudbin waxaa laga wadaa marka small particleska ee yaryar way ka gudbi karaan laakiin waxda waaweynka u kala sooco asagaa wuxuu leeyahay selection xulasho u leeyahay macnaha maxaa iga gudbi karan maxaa iga gudbi karin ayuu sameynaya the boriska hadda soo marinay dulduleelada ahaa acre on the cell membrane allow molecules of small size to pass but not those with a large size is boriskan hadda ku laabanaynay aan sawirka kore kusoo maraynay maxay sameeyaan waxay sameynayaan sida hadalkan ugu xusan small particleska way ogolaanaya inay ka gudbaan laakiin large particleska ma ogolaanayaan inay gudbaan oo ayagaa macnaha u habeysan qaabka dhismeedkaas waa kana the boriskas that occur in the cell membrane allow molecules to ogolaanaya small sizeska to pass in a good but like not those with a large size for example when a cell is surrounded by dilute a sugar solution markaan soo qaadano sokor biyo aan ku milnay milan macnaha ribrantis qaabka tahay barax sokor ayad ah awata molecules will enter the cell seelka markaas aan dhex dhigno seelku way gelayaan biyihii balaagso no large sugar molecules sokorti biyaha ku qasnayd ma gelayaan the membrane is therefore sida daraaddeed waxaan dhihi karnaa semi permeable waa barbu gudbiye hawaifa si kastama ha noqotee the cell wall marka gidaar derbiga allows walxanaa both sugar and water molecules to bath ogow cell wallka ay leeyihiin balantisku wuxuu ogolaan karaa inay macnaha labaduba gudbaan large molecules small molecules inay gudbaan through because it has large spores wuxuu leeyahay dulduleelo waaweyn waxaana lagu sheegaa permeable gudbiye asaga waa gudbinaa waxa dhan kala doorasho ma jirto this property allows the membrane is select what interests and leaves the cell haddaba taasi waxay ugu wacaysaa kala xulasho oo a cellka maxaa geli kara maxaa ka bixi kara inuu asaga doorto
waxaan sameeyay barnaamijka muhiimadda waxa waa hadda marka la ku celinno inuu waxna gudbiyo waxna u soo gudbin inuu waxna gudbiyo waxna u soo gudbin oo macnaha kala xulasho u sameeyo qodobka labaad waxaan u yahay sensitivity qodobka labaad waxaan u yahay sensitivity macnaha inay dareen u lahaadaan to changes isbeddelada ku imaanaya temperature heerkulka iyo waxa loo yaqaan pH ka temperature hot iyo cold pH kana acidic and basic labada inta inay macnaha u yeeshaan okay cell membrane isku wuxuu leeyahay la kabyo protein asa hor soo sheegnay proteinad kaasna asis adag waxa u saameyn kara adversely affected by the extreme change in temperature and pH protein ka maadaama uu leeyahay basic property acidic property labada uu leeyahay waxa saameyn kara pH ka temperature ku maadaama asagana haduu aad u kordho protein ku dhalaalayo hadii kalena uu degayo asagana saameyn such changes kaas wuxuu bedelayaan alter the structure qaabismeedka of the membrane bedelayaan a normal function is hindering shaqadi caadiga u dhaceysana waa faragelin lagu sameeyay macnaha waa la carqaladeynaya okay qodobka saddexaad waayo ee properties kusoo gabagabeynayn position of electric bars negative charge or positive charge inay lahaadaan wax kale maa membrane ka ha both positive and negative charge wuxuu leeyahay laba danaba mid togan iyo mid taban labadaba uu leeyahay mid balaas iyo mid minus labadaba uu leeyahay there is affected and manner taas saameynta xaaladda waxay ka dhigaysaa which substance are moving in and out of the cell yaa macnaha danaba u gudbi kara danab ahaan yaa u gudbi kara maadaama marka hore aan soo aragnay inay wax u gudbi karaan wax loo yaqaano may I explain how variation of temperature and pH is likely to affect the normal function of the cell membrane waxaad sharaxaad ka bixisaa kala duwanaanshaha temperature iyo heerkulka macnaha ay ku keeni karaan waxa loo yaqaano cell membrane hadaa lagu alagaarabaa su-aasha insha allah inaad barbaarto haddaa si kooban kuugu sheego hordhac ahaan temperature markuu low yahay iyo markuu high yahay labadaba u geysanaya saameyn sababtu waxay tahay proteinka waxaan ogsoonahay waxyaaba proteinka high temperature conjugulated sameynaya macnaha inay kala googo-aan low temperaturekana macnaha ma ku wanaagsana halka macnaha ee proteiniska meesha galaya ee seelka ka baxaya galayana ee ku lahaanayaan acid ama base property ee lahaanayaan marka strong acid lana iyo strong base ayadana meesha amal macnaha something so for wax imaanayo caqabadooyin badan imaanayo inta suxeedkii hadda waxaan gelaynaa shaqada uu seelka qabto muxuu shaqeeyaa physiological process habka shaqo ee seelka uu qabto hadda structure kan soo marayna okay one of the major function of the cell membrane is ability to control movement of substance into and out of the cell cell membrane ka shaqadiisa ugu weyn aan kusoo gabagabeynayna waxay tahay waa inuu controlaa waa inuu awood u yeeshaa maamulida iyo gacan ku haynta waxa galaya iyo wax ka baxaya seelka unuga this function shaqadaasi loo achieved through psychological process shaqadaasi loo hanto ay u dhacdo include waxa lagama maarmaan ah diffusion isku gudub ah oo arki doono oo ah particles ka waxyaabaha inay kasoo tagaan meesha ku badan yihiin aadaana meesha ku yar yihiin waan arki doonaa osmosiska oo asaga in water solution macnaha moleculeska oo water gooni u ah oo lagu dhaho soomaaliga simo iyo active transport oo asagana inuu macnaha gudub firfircoon ama safrance firfircoon ay sameeyaan saddexda ay xalaal u arkayna chapterkan markaa intaaba lagu soo gabagabeyn division mida koowaad diffusion waxaan ku sheegi karnaa waxaan leenaa the particleska of the gaska ama liquidka waa waterka iyo wixii ama gas ama liquid labadaas mid kamid a are constantly flow freely si xore iskaga dhaqaaqaan bumping into the each other and bowsing of a randomly ayagoo macnaha lagu bamgareynayo dhinac laga soo bamgareynayo oo dhinacay rabaan xor ugu dhaqaaqay randomly macnaha that's aka
تاسي ولا عدم مركز the molecules move from the region في كسر دقائق ماشي of high concentration يكون بدين وبي مال كده هذا ماشي يكون بدين وكذا ماشي يرين هونا برافون قل كده كده هذا ماشي أي كده كبو في سي قلو مركز معنا أو كبو في سي ماشي كده جن ويكتجا ويقال قل كده لانه كويريه معنا وزك بحينة يا مركز ماشي high concentration كده بدين هين تر أي كسر تجا تقع سؤال عن region ماشي of low concentration ربنا تد كويرته this result تاسوها أقوى عن مركز high evenly spread out into the space available انت معنا صور دقلنا space هستان اما بعد هستان ايو في ذكران this process مركز سيكوب محقوق ايكرنا what is diffusion diffusion is a process by which particles move from the region of high concentration to the region of low concentration it's known as diffusion diffusion وحا دينا اسكو قدب اسكو قدب كان وحو يا انا ولاحظو كسو تبتو ميشي كوبا انتاي اي كسو اي سوء ادو ميشي كوير تايان لهنا تصارانا واكنا skint of flower كميد experience عرفت معنا flower كلي اما كركولي individual is result from diffusion particles of the skint from the source ميشو كي مانا ما هي ميلها كل عدن انو ادا معنا سابتو ميشو كي مانا يقولو دا دورك وكلي diffusion كنو الله محيوين muhiimadu kulli ma hayta dhor qodoban ka fiiri karaan absorption of materialski iyo gas exchange iyo qodobka kale ka fiiri doona okay absorption of materials muhiimada ay kulli diffusion shaqada waxa weey inay macnaheedu isku gudub shaqada isku gudbiyo oo macnaheedu labada shaqo isku gudbi implants marka joogno many animal many salt dissolves sababta badan waxa ku minanta sida oo soo naabo soil in water biyaha isbada to form usamiya ions macnaheedu positive or negative which are small enough in the cells to base through the pores of the cell membrane taaso macnaa aad iyo aad u yar macnaa inay boriska ka gudbaan of the root macnaa maadaam cell membrane ka igalaan cell membrane ka soo leeyahay macnaa root macnaa or root cap aan dhayno si u soo gudbaan this process kaas marka will take place when the concentration of ions is higher to the soil water than the root head in cells si u soo gudbaan waxa looga baahan yahay waxa looga baahan yahay si cell concentration ka ribanaanta ay u gudubto biyuhu iyo dhulku maadaama cusbada iyo waxa soo dhan ay ku badan yihiin way ka soo tagaan root hair ka cell ayay ku yariin halka ay soo aadaan shaqada marka taasa u fududeynayso tusaale waxa kamid oo kale digestion foods cuntada marka la shiidayo for example sala amino acids ka marka wax shiidayaan glucose marka la shiidayo diffuse ka dhacaan oo across the wall of the ileum ileum ka part of the intestine kamid ah ay ku gudbaan to the bloodstream small intestine kamid bloodstream ku gudbaan for transport ay ku gudbaan qaadid for other parts of the animal body qaybaha kale sababtu waxay tahay meesha ay ku badan yihiin way ka tagaan meesha ku yariin aadaan okay ardayda waxaan maraynaa page 33 absorption of materials ka hada sharaxnay oo aan saas ugu gudubnay tusalaba tusaalana ka soo qaadanay muhiimadda absorption ka inay walaahdo gudubto ka gudbaan macnaha hayaasalka dhaxdiisa dhuuqid waayo nuugid macnaha inay waxay ay nuugaan si digestion ka sida in usbadi iyo biyihi iyo minerals ki laga soo dhuuqo arradi oo loo soo dhuuqo waxa loo yaqaan root ka oo soo dhuuqo heerkiisa marka ardayda ay la socdaan hadii casharka video waxaan macnaha ardayda dhamaan u sheegay buug qoro waxa noqdo hadii video ga ama casharka si toos ah aad ugu jeedi weeyso buugaada qad soo gado en page ka tag page ka soo dhani saxada mara casharka si insha Allah adiga baad page kan sheegi doona waxba saas ugu boodimayna qaar ka soo qulaasay ma qaar kale marka waxaan noo balan dowladeed mina page ka fiirsatin en qodobka labaad wuxuu noqonaa gases exchange waxa caadi gas exchange labadaba animaliski balance sababta hawadan meesha ku yarta meesha ku badantay ka tagta meesha ku yartay adawa diffusion kin ayadana balance take carbon dioxide ka qaatan sida uu soo nahay give out oxygen into the presence of the sunlight due to photosynthesis dirtu sida uu soo nahay waxay qaatan carbon dioxide waxaan iska soo tuuran oxygen taaso ugu wacan tahay haadir ahaanshaha sunlight ka inta lagu gudo jiro process ka loo yaqaan photosynthesis waxa la sheegaa xitaa inay tahay in deeg maalinkii qorraxdu intay jirto awood ay oxygen qaataan some of the oxygen mark is used to respiration this oxygen qaar kamid gubida looga isticmaala the excess give out wix dheerada la isku soo daayo adana ay taamin kino only respiration takes place ayada and therefore the balance take in an oxygen ma kana give out carbon dioxide inta nagu qoranta as waste product taaminki maadaama respiration oo gubida bis ee dhaceyso amaanta oo dhan wax la sameeyay macnaha ay sameysmayaan sunlightna aan la arkin waa kala bedelasho macnaha oxygen ay qaadanayaan carbon iska soo tufaayaan habkaas maxaa ugu wacan marka this gas oo in an out ka baxayo balance ka waxay ka galaan stomach oo dulduleeyay yar yar caleemaha ku
kuyaala iyo lentils kuwa la dhahay oo jirid ku yaalo by diffusion madaw hawadi banaanka ay ku badan tahay banaanka ay ka imaada diffusion ahaan waxaanu soo aadeynaa seelkii anuu malaynaa inaan meesha fahanay in animal iska markaa joogna subfloral structures I use the surface of the gas exchange through the diffusion waxyaabo badan ayaa isticmaalo tusaale ahaan hadoo soo qaadanay dia gills ka markaan ka hadlayno skinka kamida trachea system kamida lungs kamida dhamaan vertebrate great tank buka kan ka koreya aan uga hadalnay waxay sameeynaayaa meelaha kale kala duwan laga nafsa xayawaanada this structure is gas mahaysiini profile a large surface of gases exchangeini ba hadda zweeniga badan hawada in iswersan in animaliska waa blood is used for transport dhiiga xitay macnaha qaadida oo isticmaala respiration gases oxygen and carbon dioxide ka ayaa mararka qaar ee oxygenta dhiiga lagu daro wana ogsoonahay and move in and out of the tissue nudaha banaankiisa gudihiisa ku dhaqaaqaan diffusion ku dhaqaaqaan meesha ku yari inay ka tagayaan meesha ku badan yihiin ayay aadayaan qodobkan kale soo koobo wuxuu leeyahay waxa waaye labada qodob the excretion wuxuu ka dhacaa nitrogenous waste waan kaadidii ama dhiid ahaan something loo soo saaray saxara ahaan way ku kala duwan yihiin nolol qaabka soo saaray in nidaamyada u soo saaray dhiina waxa diffusion is a one of the mechanism diffusion kuna sharaxaa waa qaab ka mid ah hababka involved in a transport of manufactured food from the leaves to the other parts of the plant waaba qaabka ka mid ah mechanism hab ka mid ah cuntada safrinta caleemaha cuntada markii laga soo sameeyo ama cuntadii la sameeyey ee volumka noo qaadaa ee chapterka hore aan kusoo marnay in laga soo qaado caleemihii to other parts of the plant la geeyo this question is kind marka ayagana waa kuwan okay ayagana labada question be careful inaad si fiican iskaga fiiriso haduu ilahay maxay tahay what is the significance of diffusion in plant animals muhiimadda doorkii ku leeyihiin maxay tahay waa doorka hadda soo sharaxnay muhiimadda aduu meesha ka sharax oo si fiican ugu dhaha is diffusion is energy driven process tamar miyuu u baahan yahay yes or no explain si fudud hadaan kugu sii sheego macnaha ma u baahna wax tamar ah energy ma u baahna that's why sababtu waxay tahay in higher concentration meeluu ku badan yuu ka tegayaayo meeluu ku yariyo aadaya adiguna macnaasay fiirfiir factoriska affecting diffusion maxaa saameyn ku geysta diffusionka ama gudubka maxaa saameyn u geysta diffusion gradient iyo waxaa saameyn u geysta surface area to volume ratio iyo thickness of the membrane iska iyo tissue iyo size of molecules ka ayagana qodobadan ugu soo gabagabeynayna a b c d ga okay diffusion waxaa dhahayna diffusion is a gradient waa diffusionka gradientiga ama ribanaanta ama macnaha qaabka kala badnaashaha meesha ugu badan yahay ayaa muhiim inaan aragno a greater diffusion haddii gudubka aada iyo aada gradientigaas u badan yahay between 2 points laba meel u dhexeysa increase the rate of diffusion waxaa kordhaya xaddiga macnaha maadaama aada ay u badan yahay increase the concentration of the diffusion molecules also hadday bataan concentrationka diffusionka uu gudbaayana also increase the diffusion gradient waxaa ku badanaya meeshaas haddana qaabka ugu badan yahay transporting region hence increase the diffusion rate xaddigana uu badanaa labadaba waa diffusionkii haddii gradientiga meesha gradientka waxa allaa waxa ka kooban tahay simbalka waxyaabaha qaabka ka samaysanyihin nidaamka macnaha oo u habaysanyin marka haddii meeshaan uu ku bato waxaa badanaya ratka kordhaa haddii ratka kordhana waxaa la kordhaya macnaha waxyaaba meesha kusoo badanaa service area to volume ratio waxaan isbarbar dhigaynaa service area baa xadda uu leeyahay iyadoo saami galka muga loo fiirinayo the rate of diffusion xaddiga macnaha dhacaya gudubka in and out of the body ka dhacaya jirka gudihiisa ama banaankiisa depends on wuxuu ku xiranya the service area to volume ratio macnaha noolahan muggiisa ku xiran yahay iyo baaxaddiisa the higher the ratio markastuu saamigu bato the greater the rate of diffusion xaddiga gudubka badanayo the lower of the ratio markastuu saamigu yaraado oo macnaha ay yaraadana the less diffusion takes place gudubka yaraanayo this implies the small organism taas waxay noo sharaxaysaa in noolayaasha yaryar expose inay baxsaan a large service area inay leeyihiin to the surrounding hareerooda when compared to the big organism marka loo barbardhigo noolaha weyn markuu maroodi inta joogo iyo markuu bakeela inta joogo labada surface areagada ood seeka markaa ka fiiriso yaa badan waxaa badan waxaa loo yaqaanaa bakeelaha taas maxay samaynaysaa marka
therefore the relation marka illustrate waxaan sharaxayo sawirkaasi ka gudbi small organisms can depend on diffusion as a means of the transport of food we ku xiran yihiin cuntadooda lana qaab respiratory gases ka ku xiran yihiin waste products ku xiran yihiin large organisms ka in addition iyo noolaha weynka labada markay waxa lagu dari kara to diffusion gas inuu dhaco oo have a transport system leeyin ayaga oo wax isku qaada increase efficiency of diffusion si uu gudbo wax loo yaqaano filnaashaha gudubka إني سكوفين لادن معنا. أوكي ماشان و نوركست نورا كلا إنتو كوي هاي سيرفيس إيريز كو كيري هاي نوركست أنا لوي كيري هاي وكنا مركزتو سيرفيس إيريز أي كوبلا تو حكو كردا يو حلويا كانو جذب كواحن أي جذب بس مركزتو أسكا غير عمل كايرانيسا إنت أبو كبراني thickness of the membrane and tissue نضها وحجلا ين أتكن شيس the thicker the membrane or tissue أتكن شا حبك أمان نضها the lower of the red diffusion هاس بحدي جذبين جذب هاس ولا this is because the distance to be covered by diffusion mucus is greater تاس وح ووح عن معنى مسافة أي وح لغوص وقفر قرينا يا أمان لو أقرب إن لغوص وجذبي أي وين سكستم هانو قتة إذا membrane is thinner نادي حبك قفيف هاي أم عتي هاي the red diffusion is higher if the larger is red diffusion is lower saaso noqono macna size of molecules ka eegana size of molecules ka roon soo aragnay small and light molecules waxyaabaha yar yar hadana qafiifka diffuse faster than the large and heavy molecules waxyaabaha adag ama waawinkas dhaqso badan ayuu gudbayaa temperature heerkulka macna factors ka sameeyo kamid ay bilaabaan oo soo saarin increase the temperature increase the energy content of the molecules hadii heerkulka la badiyo energy macnaha walaxdu ku jirta ayaa badanayo hadii la badiyana inta surface ratio iyo small ratio all is proper dhigay and I can see the viscosity of solution to move faster si dhaqsayno u dhaqaaqo hence it added an increase la kordhiyo in the temperature heerkulka increase waxa kordhay the rate of diffusion ayaa kordhay well degrees hoos lagu sameeyayna the rate of diffusion ka hoos u dhaca wa proportional macnaha waxa loo yaqaan saamigal okay kan aan ku soo laaban kan aan anolee weena inolee yara macnaha something key weena ee key yara hadii shaayga macnaha oo yari yahay surface area diisu inta aan tahay aad weynta volume ka 60 meter kis inta uu yahay ratio gis waa kan ya ween taas macna waxa loo weyn waxa loo yaqaan surface area to volume ratio saamigal ku duwa marka soo noolo ka siiray oo ka siiray kan ugu weyn veer kan 1.2 ki halka ka ah 1.6 labadooda marka isku barbar dhigta qaabka soo noqonaa inta waxa galeen waxa loo yaqaan osmosis okay waa soo baranay waxa loo yaqaan diffusion ka factors ma ka soo baranay waxaan kala ka soo baranay waxa loo yaqaan doorka nolosha kulliya waxaan ka soo baranay definition edisi waxaan ka soo baranay xiyaabaha qaabka u dhacay labada mid waa maxaa saameyn ugu geysanaa nolosha iyo maxaa muhiimad u leeyahay labada factor inaan aragno ugu muhiimsanayd waa inaan aragno hadda waxa ugu dambeeyay waxa loo yaqaan osmosis ugu dhaw Soomaaliga siimo oo google waxaan siimo Osmosis is a social type of diffusion which involves semipermeable membrane. Macnaha waa diffusion aan ah kaaso ku wacan ama aan ku ee xuubka barmugudbiyaha. Kii hore waxa ahayd macnaha inay wuxuu sida doonan u gudbaan laakiin kan waa kala dooranay. This process can demonstrate the use of viscous tube. Viscous tube waa tube oo shabaq leh amal ayaan ku fiirineyna oo loo isticmaalo commercialka aan qeexno waa diffusion maala the process waa hanaanka weeda solvent iyo waxa meesha ku baradona solvent solution iyo waan arki doona iyo solute when the solvent markay molecules ka wax mila ee waterka ah move ee dhaqaaqaan from slowly concentrated dilute solution ka oo milanka si ka yar ugu dhaqaaqaa high concentrated solution oo ribanaanta midki ku badan yahay maana agaros ayagoo maraya membrane hubkas noun as waxa ku magacaawnaa osmosis inta bas sharaxayna this movement of solvent milaha oo macnaha molecules ka milaha may oo dhaqaaqa may continue waxa si wada karaan until the two separate solution achieve ila laba concentration oo kala duwan lagu helo osim such solutions as are described waxaan ku qeexi doonaa isotonic marka zinc molecules ay noqdaan isa kala badan a slowly concentrated solution marka milanka macnaha qaarka kis uu yar yahay raxid waxaan ku magacaabi karaa hypotonic sababtu ay tahay because it has less
solution solute molecules wixii wax milay solute ku waa milme solvent igana waa milme solution ku waa milme milan solute ku waa milme solvent igun waa milme solution ku waa maxay milan kii wax milay markii laga yiri waa but like is a more of the solvent molecules waxa badan wixii wax milay a high concentration ku sara adiya solution ka saray on the other hand in akal marka laga fiiriyo waxa ku qeyntoona hypertonic sababtu waxa it has more solute molecules wixii la milaya tira badan waa cusbo salaar waxa soo qaadona glass cusbe ah oo lagu daray macnaa qaando biyo ah waa hypertonic halkan hypertonic waxa waa qaando biyo ah lagu qasay glass cusbe ah because it has more solute cusbada badan solute oo la milaya بلاكس less solvent solvent ku yar yahay maana sagana wadaas arayaan baranay okay osmosis can also sidoo kale waxaan ku qeexi karnaa special type of diffusion nooc diffusion kamid oo qas ah because maxay la idha it involves the movement of solvent water molecules in gudban from the region of high concentration in kasoo gudban to the low concentration mararka qaar labadoodu qeexid isku mid ah la siiya approximately activity practical kan adiga laga raba oo wixii gudbayaan ku dhahayada sugar molecules ka gudbay distilled water oo caadi ah inta yaalo intana sugar solution yaalo intana water molecules ka yaalo yaa gudbay macnaha har sokor soo ma gudbin mujidu inta gudbay la small substance ka gudbay large substance ka naxa yaalaya okay this distinguish osmosis iyo diffusion labadoodu u maleeyna ina kala saari karto name the solvent molecules involved macnaha hypertonic iyo hypertonic intaas magaca osmotic pressure osmotic pressure waxaan ugu jiraa soo gabagabeynayna waxaan leenaa when a concentrated solution is separated from the distilled water by semi membrane membrane markii macnaha ribananta solution ka oo aad ka aha laga saaro iyo biyaha la kala saaro oo la kala miiro the solution develops the force awood buu u baahan yahay which it draws water through the semi membrane membrane kuwaas oo xuubka biyaha ka gudbiya si xoog ah from distilled water ka ana ahaan dhinaca kale markaan ka fiirino anada ahaan minaa dhinaca kale ka fiirino a pressure can be applied cadaadis loo baahan yahay la saaro against the semi membrane membrane xuubka barma gudbiya to stop soo joojiyo water molecules from the distilled water biyaha gudbaya macnaasa u joojiyo enter in the concentration solution garay or to stop soo joojiyo osmosis ki dhacayo from taking place this pressure cadaadis is referred to as waxa lagu sheegaa osmotic pressure the osmotic pressure waxa lagu cabiraa waa solution measure waxa lagu cabiraa qalab lagu magacaabo osmometer inta aan baranayo what's osmotic pressure iyo osmometer osmotic potential ayagana maxaa la yiraahdaa osmotic potential waa awooda sagana waa osmotic potential is hardened pressure waa cadaadiska ku qarsoon of concentration solution ga that can so only becomes real wuxuu dhab noqonaya kaliya when the solution is separate marka la ka saar distilled water biyaha anaa baraha ama caadiga saafiga membrane xuubka markay ka gudbaan and it has membrane measure waxaa lagu cabiraa the pressure of solution ka lagu cabiraa which develop to the withdraw kaasoo biyaha soo saarayaan molecules-ka buu waterka biyaha oo seexa ah when separated from membrane membrane marka xuubka macnaha oo kala saar okay inta waxaan ku arkaynaa noqdo yar aan aan iska naqaano waxa weeye wax kale maahan animaliski iyo xiriirka biyaha xiriirka kala dhexeeya animaliski iyo balance qaabka iyana inta ku arkayna waxaa leenahay da seerka maxaa waxaa muhiim animaliska biyaha kama maarmaan 80% ay sheegaan ama 85 mararka qaar ay gaarsiiyaan 75 fulus marba buug waxbu qoray inuu jirka bini'aadamka ama xoolo noolo u biyo ka sameeyeen that's why marka loo dhaho nafta nolol nafta caano nolosha biyo mee nolosha caano nafta biyo ah nafta biyo nolosha caano ma saas ay macna qaabka loo dhaho okay the cell membrane marka of animal cell iska asagana xuubkaas barma gudbiyaha ah fiskin tube ka amal soo qaadan dialysis tube tube meera amal way cytoplasm ki ayaa wuxuu ka kooban yahay salt iyo sugar ayo sameeyaa hadii if the animal cell marka tusaale ahaan red blood cell soo qaadan la dhigo biyo hypotonic ah solution kaas there could be net flow of the water into the cell by osmosis cell biyo waa gudbay osmosis soo gudbay the cell could be swollen cell ku bararaya an eventual bas ka baad loo dilaya the cell membrane is weak but if and it's not as strong ma wood ban is a form of additional cellular cells or cd soccer oo laga helo dhirta
the cellular cell wall ka marka asaga balance ka laga prevent outward pressure adaas soo soo saara and eventually prevent cortex the cell cell from bursting with the the burst of the red blood cell is in the laan xor u magacaabo hemolysis if a similar red blood cell is placed under your peritoneal solution then water should draw out of the cell cell ki qulqulayn osmosis the cell could shrink asagana oo yaraana the process ka soo lagu magacaabo crenation sida sawirada noogu xusan this behavior the bad or red blood cells leeyin waxyaabaha kala duwan solution waxa noo tilmaamaysa blood and body fluid disk ama plasma membrane inu ku daareen cell cells kas waa inay xafidaan cryptic at the same concentration waa inay lahaadaan oo astonic waa inay hypertonic waa inay hypertonic waa inay scala badan macnaa this which found taas laga helay inside cell ana cell gudis marka taas adeysa dhicin the cell will either gain water or burst or lose water haduu biyo badan dhumiyo ama biyo badan oo macnaha qaato haduu biyo badan oo qaato burst haduu biyo badan dhumiyo shrink oo sameeyo the function will be marka impaired shaqada waxa noqon shaqo macnaha dhameystiran the body has mechanism keeping this concentration constant with a narrow range marka jirku wuxuu leeyahay macnaha noolaha ay mechanism qabab oo u joogteeyo ama uu ku miisaanto leeyahay anima balance animaliska ka soo gabaan waxaan ka sheegayna balanceka balance cell ka saga wuxuu leeyahay cellular cell wall iyo cell membrane labadoodu wuxuu leeyahay the center of the cell contains folliculi ya sap lagu magacaabo the sap ka solution ka saltiga iyo sugar labadaba is bonded ayaa isku daaran xub lagu magacaabo tonoblast the cell membrane ka ama tonoblast ka labadaba waa bermugudbiyaal well the cellular cell wall is full permeable ee taasi fiican wuxuu gudbiso oo macnaheedu this allowing a solute and water to pass through freely sukhare ugu gudban if a balanced cell is placed marka water ay la dhigo oo betonic solution the water will move into the cell u dhaqaaqayn by osmosis and cause cell indistinct ku sababay the cellular cell wall ugu rinkit oo adiga and as not allow ma ogolaanay cells to pass inuu dilo cell ka ama laabo in animal cell sida animal cell ka as a cell in small water the it is falku markasto cell ku biyo badan qaato maxa dhacaayo marka soo saalka biyo badan qaad waxa dhacay waxa loo yaqaan colored dark pressure in lagu sameeyo largest the weenana exerts outward banaanka xadaad soo gelinaya pressure lagu magacaabo target this pressure kas xadaadkas marka increase wuxuu kordhinayaa more water intake in biyo badan macnaha into the valve ay qaateen ayagoo la soo riixay against awood la soo saara ilaa macnaha cell wall kas macnaha strange oo u noqdo the cell becomes wuxuu noqonaa marka rigid aan waxaan dhay karnaa target waa when the cell marka wall spin stretched to where also banaanka marka loo soo bixiyo develops resistant dulqaad u sameeyna ama adkaan soo cadaad ka soo sameeyna adaas equal and opposite target pressure current cell wall pressure lagu magacaabo sameeyna this process illustrated marka asagana sawirkan waa qaabku u sheegayo oo banaanka this one you know cell ki banaanka ka imaad gudiga ka imaad xilmiga wall pressure dhacay falast lagu magacaabo shrinkiga bilaabanaya ka badan falaska dhacay and this one wuxuu sharaxaa image ka shar oo ku sharaxaa waxa loo yaqaano aawe jamarina as a water moves out markay dhaqaaqaan biyo banaan ku dhaqaaqaan the cell wuxuu bilaabaa shrink wakana shrink bilaabaan inuu isku imaado oo yar yaraan ka badana fasta aanu qaan cell continues oo wada inuu biyo dhonsho and it contacts the cell ka iyo plasma membrane labadoodu waxay ka imaanay bullies waxa laga riixaa from the cell wall ayaa riixaa toward center dhaxda uu riixaa macna dhaxda ay u riixaa the process kaas waxa lagu magacaabaa sagal seelku biyaha iyo waxa soo dhuminaya plasmosis plasmosis ka reverse when flask cell la dhigo distilled water waxaana noqdaan diplasus diba loo celiyo macna reverse ahaan wilting asaga canar ama inay calaanti macnaha ay isbedesho ama geedka macnaha oo biyo dhonsho ka badan loo laalaan balanceka loose markay dhumiyaan biyo atmosphere ku dhumiyaan transpiration ama evaporation labadaas mid kamid oo mibax ama macnaha habiya saarid the cell balances loose water volume and draw more from the soil already wax badan ka soo qaato it reaches way gaareen time oo waqti gaareen rate oo waterka oo dhumaayo atmosphere more than the absorption of the soil arada inta lagu nugaayo inta biyo dhumaayo waxa badan inta dhumeyso taaka cell lagu magacaabo reduce waxa yareynaya wax loo yaqaan cell ka yareynaya eegan drops
مركز شالكي يتروبس وسمينا ودبع دبعة في نوم يلا سعر رقم عابا ويلتنا رقم عابا همينك مركز لو جاك برانس ريكوفا ديبي وصو واغدان ما دام همينك يزيبيو لومين بيكوس اوف ذا استومات اكلوس والا عراد الريد كين وفا بروش كلابضين هوس ولعا سكس طبعا نقطي واتركي مركز ان دكوي دا دائما تضا برانس كدو نوت ريكوفا مصو واقا كران ويلتن كوسو كبسا كران وحا رقم عابا برمنت ويلتنا رقم عابا واحد كلا سارتا بلاس موسيس ويلتن وحا ولعا واحد كلا شرح دا ويلتن كسيدو طرقات وسمي اسمعي بيها معنا دورك وكليها حلوة يا خير. دورك مركم هي مهمة إعلادها أبص محيطها. ولا قط قط بدي هرا ديفيشن كإلا ميديهن دول مرينا. وكده هما absorption of water from the soil. معنى root hair كا أو تنتو معنى حيد الدد الدمه ده يا وحي صار له قايان بيها. absorb water from the soil by osmosis ينقصار له قايان. same process of osmosis also helps the water distribution of the cell to the cell of the body. سياسيلا ميدان سيلك وقيمنا معنا حلو يا خانكي سبورت وكالمينا واتر تاكن انتو سيل مكي سوى قران سيس ستارك اي واد كينا يان ان سيل بكمس فهم الريكت ميد ادوغو نقنا ديفو مركي جين سبورت كالمي كيلين this type of support is important وحي قطع سيلين مركي ان انت معنا سمينيس ليفيسكا هربيفيروسكا او ديرتو قوضتو على معنا less wood اذا معنا الواحد يرى opening and closing stomata ايضا الدور كله ده جار سيل سيلك معناها او الهاليه اما سينتيز كلوكوز كسمي ثرو ذا بروسيس اوف فوتوسينثيسيس كما قال ذا بروسيس اوف لايت كلايت كما كان لاغه اما الاس ما كان لاغه كلوكوز كاز marka accumulate the gar cells ke joogteen dia pressure osmotic pressure koro u kaa taas this enable to sano wuxuu suurta gelinay dam ayga to draw water biya in iska saaran from adjustment cell osmosis ayu isticmaalaa action cast ama ficil cast result wuxuu natiijadu ka dhalanaysa gaar si aliski becoming a target in in noqdan kuwa target hogaad causing the opening of stomata saw in front the opening of stomata hadee front to dulduleed calaamada ku yaal waa loo soo galanay gas extension oo dhaw haminki markii la sameeyo gaar si aliski do not photosynthesis ma kan caayan therefore se trata kul kul level ka hoos u dhacaya leading to the lower of smooth pressure dib u hoos u dhiga ugu wacan the gar cells kuma xisameeyay loose target awoodi adkaanshay weydan si adraadi istoomada ay xirmeysa taana door kaas muhiim u tahay in front in xirmo maxaa leena osmo regulation osmo regulation waa joogtinta macna osmosis ki ayay muhiim u leedahay kidneyska markaan ka leena tuboyga animalistka waterka biyaha ayaa laga soo saaraa from tubeless tuboyna laga soo saaraa oo tubula wallis from osmosis aan laga soo saaraa mesh bidin kusta meshka the water bias fans this a way to the surrounding blood capillaries xididada dhiiga marka ku hareeraysan this help to animal to regulate the body osmotic pressure ka calmen saayagan factor risk effect garay osmosis ka waa sida kuwii hore concentration of solution and concentration of gradient concentration gradient ka bunaashay ku badanta iyo solution ka macnaha rebrandis adkaanshisa macnaha waxa la milka qab ku sameysiin waa osmosis greater solution at the greater difference in osmotic pressure osmotic hadii uu bato solution ku bato waxa imaanaya greater difference u dhaxay osmotic pressure greater concentration marka imaadana waxa loo baahan gradient ka between two bonds ku dhaxay the liver greater speed xawaaraha badana certain factors ka qodobada xiyimana kale kor u kordhiya xadiga u dhaco division sidoo kale wuxuu kordhiyaa xadiga osmosis ka sansomarin they do not destroy the same permeable membrane proprio laakin waa temperature ka macnaa iyo kamid iyo xilmi active transport wa qaybta saddexaad noogu noqon tan sabana chapter saddex baa muhiimadoodu uga hadlayn macnaa physiological process saddexaad active transport asoo wuxuu ugu duwan labada kale energy u baahan yahay wa transport wa taqaana wa qaadid in active kana in la fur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 f
basiska do not account for the transport labada mararka qaar transport lagu matariyo or all substances wal hakasto across the cell substances sida amino acids sugarka iyo amino ions do not easily diffuse across the cell membrane kuma gudbaan even if the concentration of one of cell is greater than the other sida kusoo marayna midka kale midka meel aad digbidin meel kale soo aadaa xitaa ma gudbi karaan other substances wal hakal although inkastoo able to diffuse across the cell membrane inkastoo mararka qaar ay cell membrane gudbi karaan do not meet malakulman the requirement of the cell cell ubana active transport ma hareena is a process wa hanan that moves in dhaqaaqan the substance will flow across the cell goodbye the cell membrane against ya kore mana concentration gradient ga qabanaa mana waxyaabaha isku jiray ribananta ay qabanaa
this process requires energy مركب ما دام عقب ظهرت عقب دان الريح دو بانتا فحلو بهاي تمر لو بهاي إنه هاي لما to move this substance across the cell membrane it suggested that they are carrier of the cell membrane مركب فحلو سجيا سأل carrier energy which combine these substances being transported كاسو إسكاش دو حن إني خادا then move to the from one cell to the other membrane حلو بقى هذا مثل is an active transport CC this acamid we disk take up large quantities of iodine khatan from the surrounding deegan go khatan sea water go be accumulate mark if it is tissue had nuduhu the high concentration of be occupation sea water it's important mark way muhim ta in lo ogaado the cellular intake qaadashada solute kan oo qaato walaxda large dependent on active transport in wax badan ugu xiran taasi u baahad weyn active transport role ka active transport ku kulay maxay tahay the role active transport to layer absorption tibunugit absorption nugit absorption of digest wixii nugit macnaha accumulation of substance into the excretion so far reabsorption of sugar and some salts usbadi iyo sokorta qaad dib inuu nugan kaliye useful substance wala faa'iidada u leh absorb back into the bloodstream qulqul ka dhiga dib loogu daro kinayga tubooyin kala reeba active transport ku dhaca absorption of some mineral salts from the soil of the root soil kin laga soo nuugo wax macnaha macdanta iyo nafaqada oo root ku soo nuugo absorption of digested food cuntada la shiiday in la nuugo from the elementary canal to bada dheer elementary canal ka motto anas in laga nuugo animaliska ayuu bloodstream kala geeyna accumulation of substance wal xiyaq aan la joogto in the body jirka offset osmotic imbalance kuwaasoo macnaas miisaanin in an in and saline environment it again come on also the excretion of waste product from the body cells you know sida ana waxyaabaas ka noqoto xaraa noqoto maadaama awood u baahan inuu soo saaro sidaas aman inay soo daayaan oo soo saaro what significant of active transport in an balance and mariska xuga saarnay osmosis active transport for ku dhahay laga rabo inay shee factors ka saameey maxay tahay effect active transport any factor oo saameyn kara an the effect energy tamar production lagu soo saaray ayaa saameyn kara active transport rates such as factor include oxygen concentration change pH glucose concentration enzyme inhibitors and temperature factor kasto energy production saameyn u geysan kara saameena sida badnaasha oxygen isbeddelka pH glucose ka badnaashay ribanaanta iyo enzymes ka shaqooyinka joojiya ee heerkulka halka ayaa chapter-key aan nooga baxnay oo kusoo gabagabey what we learn in this chapter maxaan ka baranay chapter-kan bal recovery ku soo samee ko waxaan ka soo baranay waxa loo yaqaan introduction of self physiology on soo qahnay self physiology waxaan ahanay waxyaabo badan oo jirro isku gudbiyo cell membrane ma xoog waxaan saarnay cell membrane waxaan ka baranay structure qaab dhismeedkiin macnaha inuu layers of phospholipids uu ka sameeyay properties ka aragnay oo macnaha semi permeability iyo sensitivity inuu yahay macnaha iyo waxa loo yaqaan post electric charge inuu leeyahay waxaan kala soo aragnay halo yaqaan waan soo baranay in cell membrane gas physiological process uu dhaco saddex qodobaan ku soo gabagabeynay waa diffusion osmosis iyo active transport ay saddexdooda ku soo baranay oo mid kan ugu dambeeyay oo kan yahay revision question iska markaa la gaaro okay revision question iska yaskale ardada iskale what type of membrane in the Fiskin tube nooyiga Fiskin tube ka macnaa maxuu uga duwan cell membrane waxa sharaxda ku soo socda diffusion osmosis active transport plus how could you take affected cell targets so what are the properties of the cell membrane affected by the temperature is strong acid ana soo sharaxan name the methods which molecules like amino acid and glucose intercell qab ogana waxa sharaxda farqiga u dhaxay ku soo socda target pressure iyo wall pressure osmotic pressure iyo osmotic potassium how could you demonstrate the process of diffusion kama ana sidee bottle contain brofon sidoo ku socda maana name two plant or two animals process which diffusion plays important role door muhiim ka ciyaara how the rate of diffusion affected by temperature constraint surface area la sidoo saameeya iska tubka ta sharaxaysa macnaa ku in ku fadhiiso akana iska tubka lagu sheegay activity waa su'aalaha dad experimental waa magaca uu baahan okay halka ku soo gabay gweena waxaan oo balana chapter ka buuga 33 aan ka bilaawnay 41 ayaan ku geeyay dow ilaahay aan waxa iga xasuusinaya marka wax su'aal ama comment ama question ama talaayo tusaala markasta oo maadaama ardayda qaar noo soo gudbiyeen aanan u xusin gudubkooda sida wanaagsan loo shaqeeyaa inay macnaheedu noo soo gudbiyeen isna ka caajisin
كومنتك إنه كسو قران جيميل كسي دارب تلي إنه يوصل ديران أو عيوان كمعنا إميريسو بر إميريسو هال هال أفر إم أه أما هيل أكاديمي at gmail.com دراسة دا مركز طاحة كلا سعوتي إنه دولة هاي المكي عرضة دا يوتيوب كان بدان أركن إن شاء الله مرد وحان وصمي الدون وحان سمين ريج أوليها إسكولكو هيل أكاديمي of science and personal development أو فيسبوك لي هرن أقول هاجري أي ويب سايت كم أنا إني كذا لحظة إلا حد وحنا رجنا دولة هاي الفيديو يلا عادي ينسو قري لك ما حنسو إن شاء الله أي بوقت أو نود جريسن أو ديب ريفيشن لوجسمي بوجير أو كوبن إن فيديو وتو إن هذا معناها عاد قاضن كرتو بوجا بيت إلى بيت عد دول صارن معناها عاد معناها أوريو جيس اللي جيس كرتو مركزتو مريس مركزتو أشوف تدولة هاي و استاذ برا اما ما معن برا معن ما زلن حمود برا اميرسو او انا للسبسكرايب كهل مؤمنين سي اد توسا 10 دو كو سو دعان جيميل كاد 10 كسيلو سو غليو صاحبدا ان لا شير غريسو انا كا غران ايدنا ان وا انيغو ان له ان سوماليي ميل كاستي سي كاستا جوتين هورمر اي برواقو اي نبض وارتو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.